मालिन मोरन पियो माथे तुम्हारे ओ माली नीला माशे بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkayna ku eegayno dhaqdhaqaaqii gobolnimadoonka ee waqtigii ingiriiska guushii xornimada ee 1906kii iyo waliba dhibaatooyinkii ka dhashay midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliland na ha hanguni miyo dibaat murho do mahallay gasaray dinaya gaaye dara har tawhiye ladhi dagdage aalan kadid baiso ma so dewe ayn soo qaadano raad raac taariikhda Soomaaliland ka hor intii aan la qaybsan wadamada qaaradda Afrika Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa hore loogu magacaabi jiray dhulka uduga cadarka ama buqoorka sida ay u yaqaaneen masaridii hore halka Greegii hore ay u yaqaaneen dhulkii Berbera waa halka uu ka soo jeedo magaca Berbera xilligii muslimka ama baqarniyadii uu muslimku soo gaaray Soomaaliland waxa loo yaqaanay dhulkii Seela ugu dambeyntiina xilligan aan joogno waxa lagu magacaabaa Soomaaliland Soomaaliland waxa ay ku taalaa geeska Afrika dhinaca waqooyi galbeed waxa ay daris kala tahay dalka Jamhuuriyadda Djibouti galbeedna waxa ka xiga wadanka Ethiopia bariga ilaa koonfur barina waxa ka xiga wadanka Soomaaliya sanadkii 1872kii ayaa kabtan Barmar oo ahaa badmareen Ingiriis ah yimid Soomaaliland oo xiriir la yeeshay odayaashi dhaqanka ee Soomaaliland lugti uu ku soo galay gumeystuhu Soomaaliland waxa ay dhaafi kar waayeen xeebaha waxa uu suuroobi weeyday in ay wadanka hore u galaan intii ka horeysay kabtan Sir German Burton Master Burton waxa uu galay gudaha dalka waxana uu tagay dhulka miyiga waxana uu sanadkii 1814kii uu lug ku maray xeebta Berbera ilaa magaalada Herar hadaba boqortooyada Ingiriisku waxa yimaadeen xeebaha Soomaaliland Ingiriisku waxa uu dhowr jeer heshiisyo kala duwan la saxiixday odayaashii Soomaaliland waxana heshiisyadaasi ugu caansanaa heshiiskii Hargaha ee sanadkii 1878kii oo heshiisii ay la saxiixdeen odayaashii Soomaaliland qodobada heshiisyadii Ingiriiska iyo odayaasha reer Soomaaliland ay wada gaareen waxa ka mid ahaa inaan marna la bixin karin lana iibin karin lana kireyn karin loona ogolaan karin cid kale oo qabsata waxaa loo ogolaaday dhammaan maraakiibta wadata calanka Ingiriiska inay ka ganacsan karaan xeebaha Soomaaliland dhammaan dadka uu Ingiriisku u taliyo ee ku nool ama soo booqda dhulka Soomaaliland waxa ay helayaan nabadgelyo buuxda iyo ilaalin in si buuxda loo joojiyo ganacsiga adoomaha la soo marinayo dhammaan dhulka Soomaaliland dawladda Ingiriisku waxay awood u leedahay inay magacowdo wakiil u fadhiya dhulka Soomaaliland waxaana loola dhaqmi hab xishmo iyo tixgelin leh iyo waliba inaan heshiis lala geli karin dawlad shisheeye
sanadkii 1993 ayaa gumaystihiin Guureysku qabsaday magaalada xeebta ah ee Cadan ee waddanka Yemen. Arintaas oo markii dambe abuurtay rabitaankii Ingiriisku ku doonayay inuu yimaado dhulka Soomaaliland. Heshiiskii lagu gaadhay Berlin ee dhigay in la qaybsado dhulka Afrika ayaa horseeday in waddamo badan oo reer Yurub ah ay u soo bartamaan khayraadka dhulkaasi. Soomaaliland kamay marnayn taasi sanadkii 1884 ayaa dawladda Ingiriisku ay qabsatay dhulka Soomaaliland. Dadkii reer Soomaaliland ee gumaysigu qabsaday waxaa lagu qasbay inay u shaqeeyaan maxmiyadii Ingiriiska. Qaar kale waxaa loo qaaday London iyo Cadaan si ay halkaasi uga soo shaqeeyaan, halka kuwa kalena lagu amray inay u shaqeeyaan dhulka Soomaaliland. Waxaa bilowday waqtigaasi dadaallo ay qaadayeen dadkii aqoonyahanka ahaa ee waqtigaasi noolaa, kuwaasoo lagu doonayay in mar un laysaga xoreeyo boqortooyada Ingiriiska. Sannadkii 1896 ayaa waxaa la furay marinka kanaalka Suez, taasoo dhiirigelisay in gumaystayaasha reer Yurub ee Afrika qabsaday sannadkii 1884 shirkii Berlin inay yimaadaan Soomaaliland. Sannadkii 1899 waxaa bilowday kacdoon iyo dhaqdhaqaaq lagaga soo horjeeday gumaysigii Ingiriiska, waxaana guluf iyo dagaal uu dhex maray ciidamadii Sayidka ee Darawishta iyo dowladdii Ingiriiska. Ugu dambeyntii waxaa la jabiyey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan sannadkii 1922, waxaa halkaasi ka sii aanbaqaadnay halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo Faaruq Umar oo iyagu xornimada u dagaalamayay ilaa 60-kii. Waxaana bilowday kacdoon gubanimo doon dagaalkii labaad ee dunida dabayaaqadiisi. Bishii May 1906-kii, xogayihii waqtigaasi ee dowladda Ingiriiska u qaabilsanaa maxmiyaddii Soomaaliland ay Michelin ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dowladdiisu ay Soomaaliland xornimadeeda siinayso. Waxa uu intaa raaciyay in dadka reer Soomaaliland ay u bannaan tahay inay ku biiraan Soomaaliyada Talyaanigu gumaysanayay oo xornimadoodii ku muddaysnayd 1 July 1906. Mas-uulkan ayaa arrintaasi shaaciyay waqti ay madaxdii gubanimo doonka Soomaaliland wada hadal ugu maqnaayeen magaalada London ee caasimadda Ingiriiska, halkaas oo ay u tageen in dowladda Ingiriiska ay kala soo hadlaan qaabka ay xornimadu noqonayso. waxaana uu waqtiga hoosta ka xariiqayay mas-uulkaasi in midowga Soomaaliland iyo Soomaaliya uu ku imanayo heshiis labada dhinac dhex mara. Haddaba aqoonyahankii waqtigaasi horkacayay halgankii gobonimo doonka ee ummadda Soomaaliland waxa ugu horreeyay abwaano uu ka mid yahay abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcade iyo dhinaca aqoonyahanka oo ugu horreeyay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allaha u naxariiste. Bishii May 1906-kii ayaa wafdi uu hogaaminayay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka citmeen dalka boqortooyada Ingiriiska si ay u soo saxeexaan heshiis dhigayay in Soomaaliland xorriyadeeda uu siiyo Ingiriisku. taariikhdu marka ay tahay bisha soo socota ee Juun 1906-kii, wafdiga uu hogaaminayay allaha u naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee tegay magaalada London, waxay boqortooyada Ingiriiska horgeeyeen waraaqihii ay ku codsanayeen madax bannaanida oo qodobada ku qoran ay ugu mudnayd qodob ka mid ahaa qodobadii baarlamaanka Soomaaliland ay meel mariyeen oo ahaa in la soo dedejiyo xilliga madax bannaanida Soomaaliland oo waqtigaasi ku muddaysnayd bisha Diisembar ee sanadkii 1906-kii. arrintaasi oo dowladda Ingiriiskuna ay ka aqbashay. Isla waqtigaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku sugnaa dalka Ingiriiska ayaa wareysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC-da, waxa uu kaga warramay ujeeddada ay u tageen dalka Ingiriiska iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen, waxaana waqtigaasi hadaladiisii ka mid ahaa: waxay tahay in la wada maqlay maanta, waxaa isagoo sekretariga jawaabtiisi waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu dhacay inaad kulliinkooda dareysan tihiin baanu maraynaya. maalintii aanu nimo maalintii isniintii ayaanu hadalkii istaad markaa waxaa umaynay dowladda Ingiriiska inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inay yidhaahaan hase ahaatee inbay meesha ku jirtay waxaa la hubinayay, waxaan la doonayaa dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay in kale la hubsanayay. dabeetan labadii casho horaanu is aragnayba baadnii inuun arrinku la baarayay dadka meesha jooga iyo dadku sida waxu doonayaan iyo saa loo eega iyo arrinku inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibo arrinku inaga yahay in la baarayay bixi. dabeetana markii taas caddaatay maalintii arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary magaalo dabeetana khudbadan kala sheegay ayuu akhriyay. hadalkii waxaa weeye guntiisii bisha July 1 inaynu dowlad ahaano si aanu waaladiin Soomaaliya isu raaci karo ayuu guntiisi noqday. markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray
aynu maanta maxaa hayday joognaa madaxii asaatay midkii ka dheer kana adag ayaa imikaan gelinaa dowladnimo loo qayliyaa dowladwigan duuniina la yidhahaa waa suura gashaa maanta deennaba soo qaylinay helay dowladnimadiina asaatayka ka adag wuxuu yaariga ka sii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay ta helay dowladnimadii laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imaysa marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta helaynu weyn garayna ku najaxnay kamaanta inagu harayna kii ka weynaa buuha waxaa nabiga laga sheegay sal allahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn markii laga soo fadhiistay asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay ahayd ee qoontiisii dhaacayo ayuu yidhi waa la yidhi dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay kii weynaana imikaynu soo galay asxaabtii wada naxday baa la yidhi markaasaa la yidhi yaa rasuulullaahi dagaalkaynu maanta galay mid ka weyn ma aanu filaynin kaka weyn waa maxay dagaalkana aanu soo galayna mid aynu caad ula dagaalamayni buu haa buu yidhi kaynu maanta gelaynaa imika galayna aynoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay wixii xun iyo wixii san nafteena kaka celinaynay wixii xun wixii sanna ugu diraynay markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saara ama aynu waddankeena ka kaxayno dhammayndhinkaas way naga tegayaan julaay maalintaas julaay baynu walaaladeena soomaaliyana israacayna innaguna danteenna iyo dalkeenniiba iyo diinteennii baaynu u talinayna magaalada ku hadhay baa hawl haysaaye taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karan wax badan baynu ajnabi noo talin maayo danta iyadana qabsanay noo talinayna laynaga baxa ajnabigii innagiia maanta layno kala tegi inaynu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya ilaahay waxaa inagula qabsan mahalayga saaray dhinacyagaay saara hartan waxyeeladihi dhaqdhaqe caalanka dhidbayso maasoo dirine mudanayaashii golihii sharci dejinta lana soo doortay 17-kii bishii februari 1906-kii ayuu fadhigoodii ugu horreeyey qabsoomay 5-tii bishii ebriil ee sannadkii 1906-kii waxaana uu ka qabsoomay qolka shirarka ee golaha uu ku lahaa goobta aynu u naqaano goodirka ee magaalada hargeysa kulankaasi waxaa ka soo qayb galay 6-3 xubnood oo ka mid ahaa golaha sharci dejinta waxay 3-3 ka mid ah ahaayeen xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii 17-kii februari ee 1906-kii ka qabsoontay dalka kana kala socday xisbiyada SNL, USP iyo NUF oo ay ka mid yihiin 4 wasiir iyo 1 wasiir ku xigeen 3 kalena waxay ahaayeen xubno Ingiriis ah oo wasiirra ah kana tirsanaa xukuumadda Soomaaliland waxa kale oo isna fadhiyay kulankaasi barar saabkii dalka Soomaaliland ka talinayay ugu horreyn barar saabkii Soomaaliland Sir Douglas Hall ayaa khudbad aad u dheer ku furay shirkii ugu horreeyay ee golahaasi la soo doortay uu yeesho taasi oo uu kaga hadlayo barnaamijka hawlqabad ee dowladda uu madaxda ka yahay iyo qorshaha dhow ee mustaqbalka waxaa xigay in la doorto loona codeeyo ku-xigeenka shir guddoonka taasoo uu ku guulaystay Jaamac Cabdillaahi Qaaliib ina diir qadhaadh kadibna waxaa la gudagalay soo jeedintii ajandaha ugu horreeyay ee golaha uu ka doodi doono oo uu soo jeediyey Xildhibaan Maxamuud Biixi Shuuriye oo ka tirsanaa xisbiga SNL lagana soo doortay degmo doorashada Baanka ee magaalada Hargeysa waxaanu yidhi ajandahan oo ah xornimo iyo midnimo waa mid ay ku heshiiyeen xisbiyada aqlabiyadda ku leh golahani ee SNL iyo USP inuu noqdo ajandaha ugu horreeya ee golahani ka doodo tii oo la filayo in Soomaaliya ay dhowaan qaadan doonto xornimadeedii haddii isla maalin ahaantaasi dalkani Soomaaliland la siiyo xornimadiisa waxaa suurta gelaya in mushkiladihii midnimadu yeelan lahayd ay meesha ka baxayso waxaa la gaaray xilligii dowladda Ingiriiska ku tala siin lahaydeen in Soomaalida la siiyo xornimadeeda xildhibaan Shuuriye oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi Soomaalidu ma aqoonsana xuduudahan maanta jira waxaanay u haystaan inay yihiin qaar
been abuur ah oo kala qoqobaya dhammaan dhulka ay Soomaalidu degan tahay waa dal kaliya oo aan la kala jarjari karin sida awgeed waa in dalkani la siiyo xurnimadiisa kowda bisha July oo ku beegan maalinta Soomaaliya xurnimadeeda qaadanayso si isla maalintaasi ay u wada suurta galaan xurnimada iyo midnimadu lixdii bishii April 1906kii ayay doodani waxay si kulul uga dhex socotay golaha sharci dejinta waxaa hadaba isweydiin mudan sababta labada arrimood ee kala duwan looga dhigay ajenda kaliya waayo mid waxay ku saabsanayd madax bannaanida Soomaaliland oo Ingiriisku gacanta ku hayay ka kalena waa arrin ku saabsan midowga dhex mari doona Soomaaliland iyo Soomaaliya waa laba arrimood oo kala duwan oo mid waliba ay yeelan karto dood u gaar ah haddana waxa uu goluhu go'aansaday inay labada arrimood ee kala duwan noqdaan ajenda kaliya lagana doodo si wada jir ah iyada oo aan la kala qaadin marka la dhuuxo qoraalada lagana baaraandogo doodaasi iyo hadalladii xildhibaanadii ka qayb galay ay soo jeediyeen waxaa muuqanaysa sababta goluhu isugu dhafay labada arrimood ugana dhigay ajenda kaliya sida ku qeexan qoraalada diiwaanada hadallada xildhibaanadii Soomaaliland ee dooda ka qayb galay waxay dhammaantood u arkayeen in madax bannaanida Soomaaliland iyo la midowga Soomaaliya ay ahayd arrin kaliya oo isku dhafan habboon tahayna inaan gooni gooni looga kala doodin taas oo xildhibaanadu si caddaan oo maragma doona u qeexayeen in madax bannaanida Soomaaliland iyo midnimada ay Soomaaliya la yeelanayso ay wada dhacaan maalin kaliya oo ku beegan kowda bisha July 1906kii waxayna ugu muuqatay in haddii midkood la waayo ka kalena aanu jirayn tiyo aynaan halkan dhegaystayaal ku soo wada koobi karin hadalladii xildhibaanada oo idil haddana nuxurka hadalladoodu uu ahaa mid meel wada jeeda oo aan wax khilaafihii ka dhex jirin haddana tusaale ahaan aynu soo qaadanno fikradihii ay xildhibaanada Soomaaliland rumaysnaayeen iyagoo aynu tix raacayno hadalladoodii dhowr xildhibaan oo xisbiyada kala duwan ka socday ugu horreyn waxa xildhibaanada Soomaaliland ay doonayeen in Soomaaliya oo idil ay yeelato dowlad kaliya xildhibaan Ibraahim Cismaan Fuud Basbaas oo ka tirsanaa xisbiga SNL lagana soo doortay degmada doorasho cadaadley oo arinta qeexaya ayaa waxa uu yidhi Soomaalidu ma doonayso shan dowladood oo kala gooni gooni ah xataa laba dowladood oo kaliya ma doonayso waxay Soomaaliya qaadanaysaa xurnimadeeda kowda bisha July waxaynu rajaynaynaa in aan annaguna maalintaas dib uga dhicin waxa kale oo ay rumaysnaayeen in xurnimada Soomaaliland iyo midnimada Soomaaliya ay maalin kaliya noqoto xildhibaan Xaaji Ibraahim Nuur oo ka tirsanaa xisbigii USP lagana soo doortay degmada doorasho dila oo arinta qeexaya ayaa wuxuu yidhi waxay Soomaaliya qaadanaysaa xurnimadeeda kowda bisha July annaguna waa inaanu maalinta qaadanaa xurnimadayada si ay u suura gasho isla maalintaas inaanu midowno mahallayga saaray dinac yaagay saara harta wax yeeladii daqdaqe aalan ka dhidbay soomaaso hoteele waxaa kale oo ay rumaysnaayeen in midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya uu horseedayso midnimo shanta Soomaaliyeed xildhibaan Michael Maryama oo ka tirsanaa xisbiga NUF lagana soo doortay degmada doorashada Ceelaf Weyn oo arintaasi qeexaya ayaa waxa uu yiri Soomaali oo idil ayaa sugeysa midowga labada dal ee Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana midnimada labadaasi qaybood u horseedi doontaa sidii shan Soomaaliyeed oo idil ay u midoobi lahayd hadalladaasi waxay ahaayeen dhowr tusaale oo aanu ka soo qaadanay doodii lixdii Abriil ee sanadkii 1906kii
ee mudanayaashii laga soo doortay Soomaaliland bal aynu haddana eegno aragtida xubnaha Ingiriiska ee kulankaasi fadhiyay Philip Carroll oo ahaa Chief Secretary-ga ama xogeyaha guud waxa uu yiri isaga oo ka jawaabay hadalladaasi ay xildhibaanadu halkaas ka jeediyeen shaki igagama jiro in dadka ku nool Soomaaliland ay doonayaan inay la midoobaan Soomaaliya waxaanan hubaa in dawladda Ingiriiskuna ay ku taageeri doonto himiladooda laakiin bishii ugu dambeysay ayay dadka gashay jibbe weyn oo ay ku doonayaan in ay kula midoobaan Soomaaliya kooda bisha July oo ah isla maalintaasi dalkaasi uu qaadanayo xornimadiisa ilaa iyo hadda waxa wada hadal ah oo arintaasi ku saabsan oo labada dal ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ka wada yeesheen arintaasina ma jirto waxana jira arrimo badan oo u baahan in laga wada hadlo inta aan la midoobin kor ugu horeyna waa in labada dal ay ku heshiiyaan dastuur wada qeexaya si loo ilaaliyo xuquuqda iyo danaha dadka heshiiska wada galaya oo idil waa in arintaasi laga gaadhaa heshiiska hor inta aan la midoobin sidoo oo kale waa in laga heshiiyaa sharciyada doorashada qaabka dawladdu noqonayso afka rasmiga ah habka cashuuraha lacagta la isticmaalayo mushaharka shaqaalaha dawladda iyo wixii lamid ah waxaasi oo idil waxa ay u baahan yihiin in dad khubra ah loo xil saaro si ay u dirsaan ugana soo talabixiyaan si dawladda midnimadaasi ka dhalata ay u noqoto mid ku taagan dhidib adag isaga oo sii wata hadalkiisana waxa uu yidhi arinta ugu daran ee u baahan in laga tashado waxay tahay arinta hawd iyo safe area maalinta aad xornimada qaadataan ee uu midowgu dhaco waxaa dhamaanaya xilkii ka saarnaa maxmiyadda Soomaaliland haatan dawladda Ingiriiska ayaa bixisa kharashka ku baxaya hawd iyo safe area haddii aan heshiis cusub laga gaarin hawlahaasi oo dhan ma soconayaan oo way joogsanayaan ugu dambeyntii Douglas Hall oo khudbad dheer jeediyay waxa hadaladiisii ka mid ahaa anigu dawladda Ingiriiska ayaan u gudbin doonaa sida dadka reer Soomaaliland u doonayaan xornimo iyo midnimo hase ahaatee waxaa idin saaran xil weyn oo ah in aad gudataan waajibaadka ay idinku leeyihiin dadkii idin soo doortay oo ah in aad ka ilaalisaan dhibaatooyinka ay ku keeni karto midnimo aan loo dhammaystirin hawlihii lagama maarmaanka u ahaa oo si fudud oo degdeg ah loo galay waxaanu ku soo gunaanaday hadalkiisii waxaan idinkula dardaarmaya khatar ha gelinina mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliland marka qoraalada diwaanada ee xildhibaanadii halkaas ka dooday loo fiirsado waxa muuqanaya in golaha uu kala qaybsanaa laba dhinac oo isfahmila kala rumaysnaa laba fikradood oo kala duwan fikrad waxa rumaysnaa xildhibaanada Soomaaliland laga soo doortay oo doonayay in la siiyo xornimo maalinta 1da July oo ku beegnayd maalinta ay Soomaaliya xornimadeeda qaadanayso fikradda labaadna waxa rumaysnaa xubnaha Ingiriiska ah oo doonayay in ka hor inta aan la midoobin Soomaaliya laga wada hadlo laguna heshiiyo qaabka midnimada labada dal noqonaysa tiyo midnimada ka hor loo baahan yahay in la si la faguro lana dirso hawlaha labada dal ay ku kala duwan yihiin arrimahaasina loo saaro khubro ka soo tala bixiya kadibna laga gaaro heshiis labada dhinac ogol yihiin waxa kale oo ay rumaysnaayeen in labada dhinac mid waliba goonideeda ay mar qore u noqoto dawlad madax bannaan kadibna labada dawladood ay ka wada hadlaan arrimaha midnimada heshiis la isla ogol yahayna ay ka gaaraan hal gandheer kadib Soomaaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska 26kii Juun sanadkii 1906kii Naha hanguni miyo diba hatamutho Do mahalai ga sarai dina aya gae Dara harta wahye la dihi dagda ghe Aalan kadid vay souma soho de vayne galada caasimada Hargeysa ayaa noqotay meeshii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka ay Soomaalidu dugto oo dhan waxa xaflad aad u ballaaran ay ka dhacday fagaaraha beerta xurriyadda ee caasimada Hargeysa ugu horeen xaflada lagu daadajinayay calanka Ingiriiska oo muddo dheer ka taagna dhulka Soomaaliland ayaa waxay ka dhacday halka uu haatan ku yaalo masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa oo isla goobtaasi markii dambe loogu magacdaray 26ka Juun
maalintii 26ka juunkun iyo 1906kii goor casar ah saacaduna ay ahayd 5tii galabnimo ayaa dad aad u fara badan isugu soo urureen goobta uu imika ka dhisan yahay masjidka Ibrahim Dheere waxa goobtaasi ka gabiyay Allah u naxariistay Abwaan Cabdullaahi Sultaan Timcaade oo dadkoo dhameey ay dhageysanayeen isagoo maansadiisi dhaxal ku lahaa ka nasiib ka nasaar markii calanka ingiriiska dhulka la soo dhigay ayaa waxa ilmeeyay barasaabkii ingiriiska ahaa ee maamulayay dhulka Soomaaliland oo ka ooyeeyay kana tiraanyaysna calankii ingiriiska ee dhulka la dhigay kadibna inta uu calankii laalaabay ayuu gacanta hoosteeda ama kilinkilada gashaday sida uu sheegay Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo xilligaasi ka mid ahaa dhallinyaradii maalinta farxadda gobonimada Soomaaliland goobjooga uu ahaa heesahana ka tiriyey guusha gobonimada ee dadka reer Soomaaliland ay qaateen maalintan u qaadanay dumarku markay dhintaan ragoodu weerbixin jireen horta maalintan weerka u qaadanay weeyey ingiriiska ugu bareernay inaanu ku kacno oo aanu kala soo harsadno maxaan ku dhahdaa gobonimada iyada waa maalintii iigu farxadda badnayd intaa jiray haddana iigu murugada weynayd waa maalintii ay farxadda iigu farxad badnaydoo dee gobonimaan ku jiray gunnimo dabeeto waxaanu u soo baxnay waqti daalac ah oo iftina intaanu madowgii ka soo baxnay dabeetana maalinta maalin la qiyaasi karo may ahayn maalin la gaadhsiin karana ma ahayn hadkii dadku siduu ahaa iyo jawgu siduu ahaa waxaase u egtahay dabaysaa maanta dhacaysaa markaanu saaraynay calanka studioga ee muxuu ahaa studioga halkaa xero awr waxaa askarigii saarayay calanka calankii uu ka cararay kor buu cararay xadhigii baa isagoon jiidin ayuu kor ucor halkiisii buu tegay ha kolkaa geelu markuu ma garanaysaa roobka uu do-o ee uu ka yar roog yahay urtuna u baxdo waa afdhubyaaleeya calanku maalinta waa afdhubyaaleeya war waxaad iga warantaa goortii la yidhi Soomaaliland xornimadeeda maanta lagu dhawaaqay waqtigii ahayd waqtigii la isugu soo ururay halkan imika masaajidka Ibrahim Dheere laga dhisay dadku ku soo urureen bal dareenka sawir yar maalin weyn baa ahayd iyada lafteeda oo dee calankii baa la rogayay ingiriiska markaa goor casarana way ahay niman iskaaj la yidhaahdo kuwa qogorada leh oo baanka tumaana way yimaadeen dabeeto ninkii kara la odhan jiray ayaa calanka rugay ingiriiska saddex goor buu ka tallaabsaday wuu laabto kilinkiladu gashaday inaga keenna markaa lama saarin halkaa waayo koobiya 26kii 21kii iyo mirir markay ahayd ayaanu ku saaray halkaas guriga shaqaalaha dadku waxay dhahaan xorriyadda waxaa lagu saaray beerta xorriyadda beerta xorriyaddu markaa ma way jirinba waxay lahayd fardaha gaalada ayaa xero u haydo wax lagu siin jiray laakiin artii dambe celebrationkii dambe ayaa halkaa la tegay oo la isugu tegay oo dee dadku meel qaada ayaa markaa loo baahnaa maanta markaa waxa weeyaan waxay u egtahay maalintii way u egtahay calooshii dadku maalintaa lahaana iyo laabtii u lahaana maanta way leedahay Soomaali oo dee waxaynu haysannaa had baynu harsanaynaa gobonimadu waa had baynu harsanaynaa waxaan nabad baynu haysannaa horumar baynu haysannaa waan u dhaqaaqnay Allah inoogu sii wado baan u leenahay waxaa kala saxdiid aan igu maqalay inaad tirtay heestan aan maal la heshayna maanta taasi waxay ahayd ku jirtay riwaad la oran jiray gardiid waa la diid waxay tilmaamaysay sida markaa dee waxaanu ku jirtay halgankaanu ku jirtay waxay tilmaamaysay sida foodku u dhici doono xisbi waliba intuu heli doono marka nafta mid baan ka siiyey xisbiga nafta la oran jiray NUFT mid baan ka siiyey kuraasida inta ugu badnaan oo maan tirinne waxaan ka siiyey inta ugu badan SNSH xisbigii USP la oran jirayna intii ku xigtay ayuu asna yeeshay sidaasaa gobonimo markaa SNL USP baa la isku yidhi sidaasaa gobonimadii loogu wada tiirsaday dadku isugu mid ahaa qabyaaladiyo waxyaabahan imika jirjira iyo hadalladan suuqa lala meeraysto midna ma jiri jirin dadku laab xaadhan buu lahaa haa soo wada garanaysa maantana waxa weeye allow caanaya nabad cawilna qaaga nagu sii marka saadaashaasi saxardiid aad bixisay xisbiyada aad u kala siisay sefoodkii markii dambe bal ka waran ma isyimaadeen saadaashi absolutely sidii bay u dhacday sidii ayay u dhacdo kuwii
SNS laa mucaaradka ku ahaa NUF tan haba qaar badan teeb kala soo baxay biladi oo wiil waligeeba waxaan ahaa SNL marka guushii baad la wada shirto guushii baad dhacday ee maanta muddo dheer ba ka soo wareegtay 26kii June oo muddo lixdii ma sanaa laga joogaa bal ka warran maanta ee dareenkaaga maxaad ina soo jeedin absolutely de walow aanu ki gaareynin oo markaana de waxba iga maqnaa maanta anigu wax haystay soo gashay kulli sidaasi kale yihiin moogtaayo way kala farxad badan yihiin oo maalintaasi maalin u dhigi karaba waataan kuuli waa maalintan ugu farxadda badnaa intii aan noolaa soo garan meeshii maantana de way joogtaa farxaddiyo mar haddii gobnimadeydaan lasoo noqday ee un caawa harsanaya calankaygii gaarka ay ahaa alxamdulilah rabbilcaalamiin igmaamadna farxaddu waxaa jirtay nin markaa barasaab ahaa oo aan dhulka ka dhoofinay cirka kama aanan dhoofinay jabuuti baa la geeyey aniga walaalkay baa baabuurkii qaaday ka mid ahaa jabuuti geeyey marka karal baa ku haray meesha oo kusima ahaa ninkii calanka rogay ayaa ka mid ahaa oo isagu ina guddoonsiiyey calankeennii calanka gobnimada markii horaa lana siiyey ilaa 3 bilood iyo mo ilaa bilood waxay ahayd soo garan weysay marka markan calanka laynoo dhiibay waxaa laynagu wareejinayay somalisationkii baa la sameynayay marka waxaa lagu wareejiyay nimo yaryar oo san heel iska soo baxay oo xasan kayd ka mid ahaa oo maxaan ku dhahdaaye cabdilaahi ka mid ahaa oo gacmo dheera ka mid ahaa oo dhallinyaroodii adiga wada da-daad oo kale ahaa ha jaanis wanaagsan bay hase yeeshee kumay faa'iidin yaa kuwii shalay la qoray baa xidiga la siiyey iyagoo jaamacad san heel iska soo baxayna waxaa la yidhi hoos jooga sidii dabeeta ay uga xanaaqeen ee inqilaabkii dhicisoobay uu dhacay waxa weeyaan dee ninkii adigu aad ka cilmiga badnayd oo dhikada lagaa saaro lagu yidhi aad kugu fadhiyo adiga yaa waa waxyaabihiina soo maray ee halgan ka dambeeya dhibaatadan dambe iyo dagaal inoo geystay weeyaan salaankii caalamka waxaa qaatay maxamed xaaji ibraahim cigaal cabdulaahi dee raggii kusoo SNL ka soo iskifaaxay ayuu ka mid ahaa ka gabyaayey sareeyo ma nuqsaamow aan siduu iyo eegne ka nasiib ka nasaara isaguna yidhi ha halganka waa loo soo wada joogay ku waalan iyo ku aan waalay ku miyir qaba iyo ku aan miyir qabin halganka waa lagu wada jiray habrahana ku dhaho mid baa loo ahaa ha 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 kama loo mid baa ahaa mabaanaan ka dhaqaaqinba gidaarka waxaanu ku tiirsanay maxaan ku dhahdaayeena jeelka weyn marku roobku day soo daatay shuux buu ahaa roob weyn maahayn shuux buu ahaa halkaasaanu ku tiirsanay unu ka eegayna calanka la rogayo yaa saanis weyn baanu helay ha nin nasiibna unbu soo mari lahaa ayuu soo maray ha laakiin imika waa ka sheekaynu markii ingiriisku ina siiyey gobonimada ee laynoo saxay la yidhi waa laynoo saxay oo waa layna siiyey ismaaciil xaaji axmed cagaf ninkii la odhan jiray ayaa hees habeenkaa ka sameeyey uu leeyahay maa loo tigiy meesha ka daran meesha daran ka yimi maantaba hadday miidaamiyeen waa mahadale maantaba hadday miidaamiyeen waa mahadale madaxeen banaan yaa raggaasaa ka mid ahaa cabdilaahi qarsaa ka mid ahaa raggii waxa ka soo yidhi halganka haa bilaa barkad cas baa ka soo mid ahaa anigaa ka soo mid ahaa yaa weer baabaanu soo xidhannaan ku yidhe sidii naag ninkeedii dhintay ayaanu weer soo xidhannay habeenkii hawdi yar seefeeriya la bixiyey 54 kii weeyaan 4 iyo 10 kii
halkaa dhegaystayaal waxaa inoogu dhan qaybtii koowaad ee barnaamijkii aanu kaga hadlaynay raadraaca taariikhda Soomaaliland ee xilligii gumaysiga ka hor, gumaysiga Ingiriiska, iyo taariikhdii gobonimada iyo dhibaatadii ka dhalatay midowgii dhalanteedka ahaa ee Soomaaliland ay la midowday Soomaaliya. Soo diyaarinta barnaamijka waxay kala qayb qaatay Cali Cabdicoomey, Cabdiweli Saxadeed Xirsi, iyo Xamse Suudi Cali. Soo jeedinta barnaamijka waxaa ka qayb qaatay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Safiya Cali Yuusuf, iyo Sakariye Axmed Maxamed. Tan iyo intan barnaamijkan qaybtiisa labaad ku kulmi doono nabadgelyo. Oh, my God.